waa magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka waxaa ku dhaqan qoysas danyar ah oo ku sugan guryo cooshasho ka sameysan waxa ay degan yihiin qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa loogu yeeraa barakacayaal ma haystaan meel ay kaga hugtaan dhaxanta iyo roobabkan da'aya oo aan ka ahayn guryahaasi cooshashka ah ee u sameysan waxa magaalada ka da'ay roobab xoogan oo ilaa iyo saakay socday waxa saameyn uu ku yeeshay qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa dad danyar ah sidaad u jeedaana waxay ku jiraan guryo cooshash ka sameysan oo ay dadadkii soo buux dhaafiyeen kooxaha gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa u sameeyay gurmad degdeg ah kadib markii ay arkeen dhibaatooyinka kala duwan ee haysta iyagoona dalbaday in meesha hadda ay ku sugan yihiin meel aan ahayn loo beddelo maadaama guryihii ay soo dumeen dadadna ay buux dhaafiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Tuulax iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi ayaa kormeeray degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere oo ka tirsan gobolkani Banaadir oo ay ku sugan yihiin qoysaska barakacayaasha ah ee saameynta ay ku yeesheen roobabkii xalay toddaay mas-uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlay qaybo ka mid ah meelaha ay kormeerka ku sameeyeen ayaa sidan yiri ugu dambeyn caawa waxaa ilaahay noo suurageliyey inaan gargaar u fidinno dad masaakiin ah oo qoysas ah waayeelo caruur yar iyo maamooyin ba isugu jira ilaahay wuxuu nagu guuleeyey ilaa dhowr qoys inaan maaragtay aan garab siino waa jiraan meelo ka badan gobolka Banaadir waa 17 degmo iyo 2 deegaan waay waxaa laga yaabaa intaan in ka badan inay jiraan laakiin meel aan ka gaarana way jiraan meel aanan ka gaarin oo haddii ay ka imaato cabasho ah aan tegi doonana way jiraan wadooyinka aan la isku mari karin oo dhibaato ay ka jirtana way jirtaa waxaan kaloo codsa lahayn ka maamul ahaan gobolka Banaadir inta annaga karankeena waa dadaalnay dadweynaha jiifa caawa oo si nabad ah ku soo kici doona biri oo aan wax dhibaato gaarin inay u gargaaraan kuwa maaragtay caawa xaloo dhan soo jeeday oo dhibaatada haysatay marka haddii aan la isku gargaarinna dhibaatadu way iska sii badanaysaa qoysaska tabarta daran in loo gargaaro annaguna waxaan ku dadaali doonaa insha Allah intii aan ka gaarno in aan maaragtay garab siino dadka magaalada Muqdisho saacadihii magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday roobab xoogan laga soo bilaabo caawa fiidkii ilaa hadda oo saacadu ay tahay 5:00 subaxnimo waxaan xoogga saarnay degmooyinka u nugul shacabkooda danyarta u badan ay degan yihiin oo biyahaas xooggan ee socda ay dhibaato u geysan karaan waxaan runtii u mahadcelinayaa ciidanka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Boondheere iyo annagoo wada jira waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah iyo Boondheere oo halkaas ku dhawaa dad ku dhow 50 qof qoysas caruur iyo dhalinyaro isugu jira laga soo saaray ilaa waaberigii haddeer aan joogno ilaa xalay aan ka shaqaynaynay waxaa dhacay waxa weeye qadar rabbi nimcada ilaahay bay ka mid ahayd kulley qof kastoo ay dhibaato kasoo gaartana intaas waa fahamsan yahay annaga maamulka gobolka Banaadir wixii karaankeena ah caawa waa sameynay beri subixiina inta kale oo gurmada oo u baahan ama wadooyinka ha noqoto ama goobaha xirma ha noqoto ama hadda intaan ognahay dad wixii gurmad u baahnaa dad waa jireen guryahooda isu biyo ugu galin laakiin kuwa gurmadka u baahnaa oo guryahooda biyo galeen intii aan ka soo saari karna waa ka soo saarnay ilaa haddana dad kale ma hayno roobabkii xalay ilaa saaka daayay ayaa saameyn xooggan waxa ay ku yeesheen isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyadoo wadooyinka qaarna uu burbur xoogan soo gaaray kuwa uu sababay roobabkii da'ayay Cumar Yuusuf Maxamed Raadiyaha iyo Telefishinka City Muqdisho